saldhexagalka bermuda waa meel ku taala waqooyiga badweynta atlantika oo aad u halis badan, iyadoo oo dishay boqolaal naf ah oo isugu jira diyaarado iyo markabyo aad u waaweyn. Sida qoys watay diyaarad gaar ah oo ay liqday saddexagalkani, iyo dhagax aad u weyn oo u samaysan saddexagal oo ku dhex jira gudaha goobtaas, ku soo dhowo toban waxyaabood oo aanad ka ogeyn saddexagalka bermuda. Daawade, ka hor intaanan bilaabin muuqaalkan, fadlan sabiskaraab noo saar channelkeena, fiidiyogana laak noo saar. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Jasiirad cusub oo ka samaysantay saddexagalka bermuda. Bermuda ayaa wax badan liqday, laakiin markaad ogaatid waxaa laga helay sannadii 2017-kii, saddexagalkan ayaa laga helay jasiirad cusub. Jasiiradan ayaa ilaa hadda aan la ogeyn qaabka ay u samaysantay, laakiin kaliya waxaa la og yahay in ay halisteeda wadato. Dadka ayaa looga digayaa goobtan maadaama laga heli karo libaaxbadeedyo halis ah, waxaana ilaa hadda la ogeyn waqtigii qarsoomi doonto jasiiradan. Socodka saddexagalkan. Saddexagalka bermuda ayaa ah goob u samaysan saddexagal. Dadka ayaa marka ay soo galaan ka cabsada in ay mar un dhex galaan saddexagalka, laakiin haddii aad iska ilaaliso saddexagalkan waad badbaadaysaa. Taasi waa qalad, waayo saddexagalkan waa uu dhaqdhaqaaqaa. Hadduu uu maanta goob joogo, berri ma joogo ee goob kale ayuu tegayaa. Marka haddaad isleedahay saddexagalkan bermuda hal meel weeyaan, iska ilaali maahe. Sirta diyaaraddii Flight 19. Flight 19 waxay ahaayeen 5 diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka oo uu lahaa Mareykanku. Kadib markii loo diray in ay tababar soo qaataan, kadib waa ay soo noqonwaayeen. Jeneraalkii u diray tababarka ayaa ka haystay markabyo si uu u soo raadiyo, laakiin waa uu soo waayay. Markiiba waxa uu garay in ay baddani liqday, laakiin badda ayaa ah boqolaal mayl, lamana tegi karo salkeeda hoose. Qoys dhan oo la waayay. Qoys dhammaystiran ayaa ku dhex dhintay saddexagalkan sannadii 2017-kii. Hooyo wadatay 2 caruur ah iyo saaxiibkeed ayaa diyaarad ka soo kaxaystay New York si ay u tagaan Florida. Waxayna ahayd maalintii hooyooyinka adduunka. Qoyska oo eraboorka u soo jira 37 mayl ayaa la waayay signaalkii diyaaradan oo waqtigaas dul socotay saddexagalka bermuda. Ciidamo loo soo diray ayaa xaqiijiyay in la waayay faamilkii oo dhan, oo keliya la helay jab yar oo diyaaraddii ah. Sirta markabkii Ellen Austin. Waxaad isleedahay saddexagalkan keliya waxa uu liqaa doomaha yaryar, laakiin waxaa midaas beddelaysaa. Markabka Ellen Austin waa markab la sameeyey sannadii 1904-tii, waana markab aad u weynaa waqtigaas. Markabkan ayaa la sheegay in ay dabaylo xoogani, dabaylo xoog badan ku yimaadeen xilligii uu marayay saddexagalka bermuda, taasoo kabtankii waday markabkan uu isku dayay in uu xakameeyo, laakiin waxaa sii badatay dabaylihii. Sidaas ayuuna markabkii ku rugmaday oo loo waayay. Waayitaankii markabkii USS Cyclops. Waxaa la rumaysan waayay in markabkii ugu weynaa Ameerika la waayay. Markabkan ayaa ahaa kan ugu weynaa, isaga oo guri jiray qaxootiga, kadibna iska daayay qaxootigii oo waxa uu qaadi jiray geedadka. Waxaana la waayay sannadii 1918-kii. Markabkan ayaa ka shaqayn jiray inta u dhaxaysa Mexico iyo badda Karabiyaanka. Markabkan ayaa looga shakisan yahay in Jarmalku soo weerareen waqtigaas iyo in ay dabeylo baabiyeen, laakiin ilaa iminka lama hayo wax caddayn ah. Markabkii shaydaamaha ee lagu arkay gudaha badda. Saddexagalkan ayaa lagu dhex arkay markabyo aad u badan
oo uu liqay, laakiin hore looma arag mid kan oo kale. Nin lagu magacaabo Gordon Cooper ayaa soo saaray midaan. Gordon Cooper oo ahaa ninkii ugu horreeyay ee Ameerikaan ah oo taga hawada sare ayaa isaga oo raadinaya nukliyar gudaha badda Karabiyaanka ayaa waxa uu arkay wax si cajiib ah u samaysan. Mana ahaan wax la sameeyeen, laakiin waxa uu ekaa markab cajiib ah oo yaab badan. Dhagaxii saddexagalka ahaa ee lagu dhex arkay gudaha Bermuda, dhagax aad u weyn oo u samaysan sida saddexagalka ayaa lagu arkay gudaha Bermuda. Taas ayaana sabab looga dhigayaa dhibaatada ka taagan halkan. Nin cilmi baare ah ayaa soo arkay dhagaxan. Dadka qaar ayaa aaminsan in uu dhagaxan ka mid yahay magaaladii badda liqda ee Atlantis. Laakiin dhagaxan miyuu sabab u noqon karaa waayidda markabyo aad u waaweyn iyo diyaarado, burburkii markabkii Just Ship? Meeshan ayaa ah meel aad u halis badan dhanka maraakiibta. Markab aad u baaxad weyn ayaa lagu arkay xeeb ku taalla magaalada Carolina isaga oo burbursan sannadkii 1912. Dadka ayaa aaminsan in uu iska burburay oo uu raagay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in inay ka mid tahay dhibaatooyinka saddexagalka Bermuda. Sannadkii 1912, toban nin iyo kabtankoodii oo lagu magacaabi jiray Walmers oo khabiir dhanka badda ahaa ayaa u soo socday caasimadda Brazil ee Rio de Janeiro. Kabtanka ayaa u sheegay in uusan ku kalsoonin kooxdan. Kooxdii ayaana dishay kabtankii, kadibna isku dayday in ay la baxsato markabka, laakiin lama oga waxa ku dhacay. Waxaa la arkay markabkii oo burbursan oo yaalla xeeb, oo kooxdiina laga dhex waayay. Kaliya waxaa laga dhex helay qayb yar oo kafee ah. Waayidda markabkii Sulphur Queen. Markabka Sulphur Queen ayaa la sameeyay dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin sannadu markay ahayd 1906, markabkan ayaa lagu soo raray kaarayaal dagaal oo aad u culus, 39 kooxood oo ciidan ah. Markii uu maalmo ku jiray badda ayaa la waayay hadalkiisii. Kadib markii la baadhay muddo 19 cisho ah, waxaa la helay qayb yar oo ka mid ah markabkii. Xilligii uu badda ku dhex jiray markabkani, badda ayaa aad u kacsanayd. Nin ka mid ah dadkii saarnaa ayaa lagu soo warinayaa in uu la soo hadlay xaaskiisa, una sheegay in uu markabkii la degayo. Fadlan daawada dadkeeshi muuqaalkan, soo fiiri muuqaaladeena kale uu soo geliyo channelkan, waayo waa ay ku xiisa gelin doonaan. Mahadsanid.